doorashada xildhibaanada sharafta leh iyo dhammaan martida warbaahin iyo amni iyo martida kaleba. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Mudanayaal, mar weyn xildhibaanada sharafta leh, waxaa sharaf ii ah inaan maanta hortiina soo istaago anigoo ka mid ah murashaxiinta u tartamahaya xilka guddoomiyaha golaha shacabka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Marka hore, si kooban aan u dulmaro taariikh nololeedkayga isagoo faahfaahsanna horaan u soo gudbiyey, waa haystaan, waa ka bogan kartaan. Magacaygu waxaa hayaadeen maamulka. Maanta ma aha taariikh nololeed hore loo qeybiyey, waan la heli karaa insha allah. Magacaygu waa Shariif Maxamed Cabdalla Xuseen. Waxaan ku dhashay Baydhabo, Janaay 1954. Waxbarashadayda ilaa heer jaamacadeed waxaan ku qaatay dalka. Waxaan u soo shaqeeyay dowladdii Soomaaliyeed muddo 17 sano ah, 1973 ilaa 1990. 8 sano ka mid ah waxaan ahaa agaasimo waaxeed. Sidoo kale waxaan muddo 22 sano ah agaasime goboleed u ahaa hay-ad caalami ah ee dalkan ka shaqeynaysay. Waxaan howlahaas oo dhan ka kasbaday khibro maamul oo isbiirsatay. Dhinaca siyaasadda, waxaan ka soo mid noqday 3 baarlamaan: kii carta, kii sagaalada lasoo dhaafay, iyo kan hadda joogno, taasoo ka dhigaysa khibraddayda siyaasadeed mid qaan gaar ah. Waxaan ahay qof xogogaal ah oo u soo joogay isbedeladii dalka ka dhacay, xataa kii 1969 dhacay. Guddoomiye mudanyaal, mar weyn, marka hore ii ogolaada inaan u mahadceliyo guddoonkii baarlamaanka soo hoggaaminhayay 6 sano ee lasoo dhaafay, oo runtii wax badan ka qabtay horumarinta hannaanka maamul, kaydinta dokumentiga, hadal qoraallada iyo sharciyada kala duwan, sidoo kale ku guulaystay inuu soo saxiixo heshiiska loo hanweynaa ee dhismaha aqalka baarlamaanka oo muddo soo jiitamayay. Runtii wuxuu inooga tagay baarlamaan maamul ahaan ilaa heer habaysan, qaab dhismeed leh, waaxyihiisu shaqaynayaan, warbaahin u gaar ah leh, xiriirkiisa baarlamaanada caalamka soo kobcay, qaarna la mataanowey. Waxaa loo baahan yahay qofkii xilkan qabta inuu ka sii ambaqaado meeshii uu marahayay. Maadaama barnaamijkan uu yahay hadda mid toos loo daawanhayo bulshada Soomaaliyeed, oo laga yaabo inay naga filayso siyaasiyiintan inay ka hadlaan siyaasad dibadeed iyo amni iyo dhaqaale iyo daryeel bulshadeed iyo arrimahaas, waxa weeye arrimahaas waa arrimo xukuumadda ay leedahay, baarlamaanka kormeer uu ku leeyahay. Marka ma aha mawduuceena sidaas in loola socdo ayaan rajaynaya. Mudanyaal, mar weyn xildhibaanada sharafta leh, haddii aan ku guulaysto codkiina, waxaan ku shaqayn doonaa dabcan aragtidiina. Sida la og yahay, baarlamaanku waa ra'sumaalka ummaddan ay leedahay, waa caymiska qaranka iyo
xildhibaanada laftigooda. Waa hantida maguurtada ah ee ummadda leedahay. Wuxuu u shaqaynayaa si madax bannaan oo xeernaysa danta qaranka ayuu ku shaqaynayaa. Markay sidaa tahay, dabcan guddoonka qabta xilkaas waxaa laga rabaa oon anigana ku shaqayn doonaa aragtida xildhibaanada si waafaqsan dabcan xeerarka. Waxaan ka shidaal qaadan doonaa fikirkooda, waxaan ku hoggaaminayaa golaha rabitaankooda waafaqsan xeerka. Waxaan ilaalinayaa xeer hoosaadka, waxaan u howlgalayaa isfahamsiinta xildhibaanada si howlqabadkoodii miridhal u noqdo. Waxaan xoojinayaa oo dhiirigelinayaa wada shaqaynta hay-adaha dowladda. Waxaan ka shaqayn doonaa horumarinta maamulka baarlamaanka anigoo kaashanaya ku-xigeenada iyo xubnaha baarlamaanka. Waxaan xurmayn doonaa ku dhaqanka dastuurka iyo xeerarka oo qasab ah. Waxaan ilaalin doonaa sare u qaadidda ammaanka baarlamaanka iyo xushmadda xildhibaanada si loo abuuro jawi deggan oo suurtagelinaya xildhibaanada ay waajibkooda ku gudan karaan. Waxaan u howlgali doonaa diyaarinta xeer hoosaadka baarlamaanka tobanaad, iyadoo sida la og yahay xeer hoosaadka hadda lagu dhaqmo uu yahay kii uu samaystay baarlamaankii sagaalaad. Waxaan u howlgali doonaa anigoo xildhibaanada kaashanaya dhisidda guddiyada weli aan lagu guulaysan inay dhismaan, sida guddiga adeega baarlamaanka. Sidoo kale waxaan gacan ka geysan doonaa oo xildhibaanada oo dhan gacan ka geysan doonaan qabyotirka iyo dhammaystirka dastuurka. Waxaa intaa ii sii dheer oo aan xoogga saari doonaa kuna dadaali doonaa kala soocnaanta awoodaha dowladda, sharci dejin, fulin iyo garsoor, iyagoo dhinaca kale marka laga eegana isu kaashanaya danta qaranka, taasoo aan meesha ka saaraynin isla xisaabtanka iyo kor joogteynta xildhibaanadu ay ku leeyihiin xukuumadda. Mudanyaal Marwooyin, xildhibaanada sharafta leh. Sidaan dhammaanteen ogsoonnahay, duruufta uu dalkeennu marayo waa mid aan caadi ahayn dhan kastoo laga eego. Xildhibaanada ha fariistaan idinkoo. Taas waxay waajib inoo dhigaysaa in hay-adaha dowladda si mug leh u wada shaqeeyaan oo ay gacan isa siiyaan. Baarlamaanku waa inuu tala ka geystaa dhisidda golaha adeega garsoorka, waa inuu tala ka geystaa dhisidda maxkamad dastuurka, waa inuu tala ka geystaa sidii loo soo dedejin lahaa helidda lacagtii qaranka lahaa ee shilin Soomaaliga. Baarlamaanku waa inuu taabageliyaa dib u heshiisiin lagu daryeelayo midnimada dalka, laguna abuurayo kalsooni heerarka kala duwan ee shacab goboleed iyo heer qaran. Xoojinta iyo dardargelinta wada hadalka Somaliland waxay ii ahaanaysaa ama ii leedahay ahamiyad weyn oo dastuuri aan u arkayo.
مادام أرنتو تعبانيسو مدنا مدى دالكا أمانك قرنكا يوردقالها أمودا وحان كد ذال هيا آنيقو إذن لكا أشان هيا إن برلمانكو تلو كجيستو أرنكاس تلو بوه الرئيسة أو شخصي أحان aan gudbinayay waxay noqon kartaa in wada hadalka laga bilaabo sidii loo heli lahaa isu furnaansho bulshadeed isdhexgal bulshadeed loona xoojin lahaa xiriirka ganacsi ee noocyada kala duwan leh ee haddaba goboladaas iyo dalka intiis kale ka dhexeeya si markaa kadib loogu gudbo isfaham siyaasadeed oo aan ka rajaynayno inaan laga gaaro guul waarta. Dabcan arrimahaas ma sahlana, laakiin waxaan qabaa inaysan ahayn mustaxiil haddii niyad lala yimaado istaraatiijin loo arko. Waxaan ku hagayaa baarlamaanka inuu ka qayb qaato daminta colaadaha soo noqnoqda oo gobollada qaarkood ama xuduudaha gobollada qaarkood markastaaba ka dhaca, kuwaasoo haddii aan hadda loo howlgelin si weynaan kara. Waxaan sidoo kale baarlamaanka la kaashanaya xukuumadda iyo intii ay khusayso culays ku saari doonaa maqaamka Muqdisho in la diyaariyo. Walaaliyaal, sidaad ogsoon tihiin, xildhibaanadu waxay ku shaqeeyaan duruufo adag. Sidaas darteed, anigu haddii codkiina aad isiisaan, waxaa anigoo kaashanaya laanta fulinta iyo cid kasto ay khusayso u howlgalaya sidii loogu qaban lahaa sidii wax loogu qaban lahaa baahiyaha xildhibaanada xagga amniga, gaadiidka, saadka, deegaanka iyo daryeelka caafimaadka. Mudanayaal Marwooyin, xasaanadda xildhibaanadu waxaa tilmaamaya dastuurka qodobkii 7-aad. Saas darteed waxaan ku dadaalayaa in la ilaaliyo. Sidoo kale waxaan ahamiyad siin doonaa danaha siyaasadeed ee xildhibaanadu, gaar ahaan xilliga nagu soo aadan ee kala guurka oo u baahan iskaashi iyo maarayn iyo wada xaajood in lala galo lagana galo xukuumadda iyo dowlad goboleedyadaba. Ugu dambeyntii, mudanayaal Marwooyin, inta idhegaysanaysa iyo inta sheekaysanaysaba, waxaan si xushmad leh idinka codsanayaa inaad codkiina isiisaan. Haddii taas ay dhacdana, golaha waxaan ku hoggaamin doonaa